kusoo dhawow shabakada sirta media haddii ay tahay marka kugu horreysay subscribe saar gambalaalkana furo mahadsanid waa subaxnimo talaada taariikhduna ay ku beegan tahay 30 June sannada 2020 kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada sirta media labadii bilood ee u dambeysay waxaa ka bilowday magaalada muqdisho astaamihii lagu yaqiinay xilliga kala guurka taasoo ay ka mid tahay in mas-uuliyiinta dowladda ay ugu horeeyaan wasiirada ilaa agaasimo waaxijyada aysan soo xaadirin shaqada xafiisyada dowladda ma ahan keliya in cudurka korona uu keenay in ay martaan xafiisyada dowladda laakiin waxaa taa weheliya iyadoo aysan jirin cid mas-uuliyad iska saaraysa in ay socoto howlihii dowladda gaar ahaan kuwii qabanaya howlaha muhiimka u ah nolol maalmeedka shacabka ku dhaqan gobolka banaadir iyo guud ahaan dalka waxaa maalinba maalinka ka dambeysa sii lumaya asluubtii shaqo ee shaqaalaha dowladda iyadoo aysan jirin cid dabagal ku samaynaysa geedi socodka howlaha dowladda federaalka soomaaliya mid ka mid a wasiir ku-xigeenada dowladda federaalk ayaa u sheegay warbaahinta in wax shaqo dowlad ah aysan ka soconin dalka wallaahi ma garanaya xilligii igu dambeysay oo aan u shaqo tago xafiiskayga yaa loo shaqeeyaa mar haddii dalkii uu galo xaalad siyaasadeed oo jahwareer ah ayuu yidhi mid ka mid a wasiir ku-xigeenada dowladda federaalka waxa uu intaasi ku daray mar haddii xasan cali kayre uu la wareega mas-uuliyaddii wasaaradaha oo xafiiskiisa uu la wareegay howlihii ay qaban lahaayeen wasaaradaha muhiimka hadde markii uu safray xukuumaddana isaga ayay la safartaa mana jirtay cid iska xil saartay fulinta howlihii xukuumadda dowladda federaalka dhanka kale farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada doctor nuur diiriye fuursade kaasoo oryo wadaag la ah farmaajo loogana yaqaana madaxtooyada nuur hurdaaye ayaa ku xiran xafiisyadooda iyagoo aanan wax wara u haynin waxa ka socda dalka gaar ahaan xukuumadda u hogaamiyay madaxweyne farmaajo dhanka kale guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda cabdulaahi sheekh xasan ayaa ka hadlay ansixinta qoondada gobolka banaadir ee aqalka sare iyo dooda diidmada ah ay ka keeneen maamul goboleedka puntland guddoomiye cabdulaahi sheekh xasan oo wareysi gaara siiyey telefishinka dalsan ayaa ugu horreyntii dowladda iyo xildhibaanada ugu mahadceliyey siday ugu shaqeeyeen ansixinta xeerka xaqsiinta gobolka banaadir cabdulaahi sheekh xasan ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray maamul goboleedka puntland ee ah in aysan aqbali doonin xaqsiinta gobolka banaadir guddoomiyaha ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray puntland uu yahay mid muujinaya xaasidnimada ay u qabaan dadka ku nool magaalada muqdisho siduu hadalku dhigay waxaa soo baxay warar lagu diidaya xaqsiinta gobolka banaadir haba u badnaadaan maamulka puntland oo diiday taasi waxay muujinaysaa xaasidnimada ay u qabaan shacabka ku dhaqan gobolka banaadir dadka muqdisho qabiil gaara ma ahan waa lagu kala badnaan karaa balse waa magaalo la wada degan yahay haddii 13 xubnood loo ansixiyey taasi kama dhigna in reer gaara la siiyey ayuu yidhi cabdulaahi sheekh xasan wuxuu sheegay in maamulka puntland uu dagaal ku haya dadka muqdisho runtii waxaan aragnaa in maamulka puntland uu dagaal kula jiro shacabka magaalada muqdisho taasna waa mid aan aad ugu xunnahay cabdulaahi sheekh xasan ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta ka yimaada puntland ay xilal ka qaban jireen magaalada muqdisho sida inay noqdeen madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal wuxuuna xusay in dadka muqdisho ay si fiican ula shaqayn jireen si shuruud la-aana ugu dambeyntii cabdulaahi sheekh xasan ayaa shacabka puntland ugu baaqay in aysan madaxdooda ugu daba kicin qaladkan ay samaynayaan dhanka kale beesha caalamka ayaa qoraal ay kasoo saartay doorashooyinka soomaaliya uga hortimid go-aanada baarlamaanka soomaaliya waxayna soo jeedisay in go-aanada la xiriira doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwo laga wada tashado oo heshiis laga gaaro qoraalka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay marka hore soo dhaweynayaan uguna mahadcelinayaan khudbadii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xaliimi ismaaciil xaliimi yarey ay u jeedisay golaha shacabka halkaas oo ay kusoo bandhigtay labo farsamo oo lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah hase yeeshee beesha caalamka ayaa tiri waxaan adkeynaynaa baahida weli taagan ee loo qabo in soomaaliya ay wadahadallo loo dhan yahay ka galaan si loo helo heshiiska ugu ballaaran ee lagu gaari kara mawduuca loo dhan yahay waxaan hoosta ka xariiqaynaa muhiimadda wadahadal buuxa oo dhammaystiran oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka beesha caalamka ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso dhawaaqii uu madaxweyne farmaajo ku sheegay in uu kulan la yeelan doono madaxda maamul goboleedyada laga bilaabo 5-7 July waxaan ku buurinaynaa in kulankaani uu noqdo tallaabada xigta ee loo qaado wadatashi ballaaran oo ay yeeshaan saamiliyada muhiimka ah ee siyaasadda soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka waxaan sidoo kale ognahay in baarlamaanka ay kulmayeen iyagoo ka xaajoonaya arrimo la xiriira sharciga doorashooyinka waxaan ku baaqaynaa in marka hore heshiis laga gaaro ka hor go-aanada waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha soomaalida in ay ka shaqeeyaan in ay degdeg heshiis ugu gaaraan wadahadal ay ku qaban karaan doorashooyin qaran iyo arrimaha ahmiyadda u leh qaranka ee taagan ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray hadday ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa dib u dhegaysa iyagoo rugaal celisa sida ay sheegayaan warar aan la shaacinin oo ka imaanaya dalka qatar xaruntiisa dooxa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre ayaa muddo gaaban galay cisbitaal ku yaala magaalada dooxa halkaas oo lagu daweynayo ma ahan markii ugu horreysay oo xasan cali kayre u tagay halkaasi isdaaweyn
labadii sano ee la soo dhaafay dhowr mar oo kala duwan ayuu halkaasi isdabeen u tagay iyadoo oo shacabka laga qarinayo. wararka ka imaanaya dooxa ayaa sidoo kale sheegaya in xasan cali kayro loo geeyay halkaasi dhaawac ka soo gaaray madaxa kadib markii uu istaaga ka dhacay isagoo ku sugan xafiiskiisa, taas oo gaarsiisay dhaawac xagga madaxa ah. mar xiriir lala sameeyey xafiiska xasan cali kayre ee magaalada muqdisho si wax loogu weydiiyey arrintan ayaa howlwadeennada xafiiska ka gaabsadeen in ay ka hadlaan safarka kayre ee dalka qatar. kayro oo ah shaqsi faan badan oo sawiro iyo qoraallo la wadaaga shacabka marka uu safar ku tagay dalka dibaddiisa ayaa intii uu ku sugnaa dalka qatar ka gaabsaday in uu soo hadlo amaba sawiro la wadaaga shacabka isaga oo shaqo ku dhex jira. waxaan shaki ku jirin marka warka shabakada sirta media uu baxo inuu isku dayi doono inuu sawiro iska soo qaado isagoo ku jira shirar ama madax ku booqanaya xarumahooda si uu u beeniyo wararkeena oo ku baahi doona qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo maanta ka hadlay doodii xeerka asteenta kuraasta golaha shacabka oo hor yaala golaha ayaa sheegay in kuraasta loo wareejiyey gobole aysan deganeen beeshii lahayd ay khatar ugu jirtay inay ka lumaan. guddoomiyaha ayaa si gaara ula hadlay xildhibaanada sida ku talagalka ah gobol aysan beeshiisa degan ugu wareejinaya kursiga ay ku fadhiyaan isagoo ugu digay in kursigaasi marka dambe uu lumi doono. kuraasta waxaa loogu talagalay in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay u tartamaan, adiga waxaa laga yaabaa in kursiga inta la qaado aad geysa meel aysan deganeen bulshada iskale kursigaasi, waxaana suurtagala maadaama aysan beeshii lahayd gobolkaasi deganeen adigana lagaaga tiri badan yahay kursigaasi lagaaga guuleysto, ayuu yiri guddoomiye mursal. guddoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa yiri adiga oo ka fikiraya sanadkaas inaad soo laabato khatar ha gelinin kursiga bulshada aad ku matasho oo xaq u leh inay u wada tartamaan. guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciladaasi ay ku soo noqon doonto dadkii kursigaasi iska lahaa, taasna u baahan tahay in laga fikiro intaysan dhicin. hadalka guddoomiyaha ayaa imaanaya iyadoo beelaha qaar ay durbo bilaabeen cabasho ay ka qabaan xeerka asteenta kuraasta golaha shacabka oo haatan doodiisa ay ka furan tahay fadhiga golaha shacabka, taas oo kuraasta qaar lagu qoray gobole aysan degin beelaha iskale. dhanka kale, kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa markii uu soo gabagabay waxa ay xubnahaasi la hadleen warbaahinta iyaga oo si adag ugu jawaabay hadalkii ka soo yeeri baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. war saxaafadeed ka kooban 13 qodob oo maanta kasoo baxay kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay matalaada gobolka Banaadir uu ka helayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo sabtidii lasoo dhaafiyay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. xildhibaanada maanta shirki jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeri baarlamaanka Puntland uu yahay mid aan xilligaani loo baahneen isla markaana uu kala fogeyn karo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxaan ka ogolaanay federaal oo ay noo keeneen gobol waxa lagu qaybsaday iyaga ayaa keenay waana ka aqbalnay, hal mar ma aanan dhihin war laba gobol baad haysataan. marka dooda walaalaheen waxaan u aragnaa in ay tahay naceeb ay u qabaan gobolka Banaadir iyo dadka kasoo jeeda, waxaasna ka yeeli mayno casirkii haddaad warantaan cishihii ayaan warameynaa, sidaas waxaa yiri mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. xildhibaan kale ayaa yiri haddii dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay idinka shaqayn weysay oo tii Xasan Sheekh ay idinka shaqayn weysay, haddana tan farmaajo ay idinka shaqayn la'daay Puntland iyo is-xisaabiya inta aan la idin xisaabinin. haddii madaxweyne gartaana ogoleen aad iska soo hormariseen adinkana aad gadaal ka marteen oo ummaddana aadan ka qaban adinka ayaa la idin yaabaa. wasiirka amniga Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan maamulkaasi ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeri baarlamaanka maamulka Puntland uu ahaa mid caadafaysan oo Soomaali kala geyn kara. waxaan halkan ugu jawaabaynaa hadalkii xanafta lahaa ee ka soo yeeri baarlamaanka Puntland oo ahaa mid caadifaysan oo kala geyn kara ummadda Soomaaliyeed. waxaan leenahay hadalkaas waxa uu abuuri doonaa in dib loogu noqdo dagaaladii sokeeye, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. baarlamaanka Puntland ayaa maanta qoraalkii kasoo baxay waxa ay nuqulo ka mid a ku sheegeen in ay sharci darro yihiin 13 xubnood ee aqalka sare loogu daray gobolka Banaadir, waxayna iyagoo ka cadhaysan arrintaasi xukuumadda madaxweyne Dani ka dalbadeen in aysan ka qaybgelin shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ee farmaajo, kaasoo lagu waday inuu magaalada Muqdisho ka dhaco inta u dhexaysa 5-8 bishana soo aadan ee Juulaay. guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada sirta media. wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada sirta media.
baagii baryaba.